waxa weeyo dani qofku markuu beer fasho oo beer tabco miruu ka sugtaa in wax uga soo baxaan dani beertii muqdisho uu ka fashay miruu uga soo bixin oo ay dagaalka ka joojiyaan oo ay intuu ka gaarsiinayo xisaabtan waayo kalsooni darrada shacabka soomaaliyeed ka dhex jirta meel walba gaarsiisanta war ninkaas intuu abnigiisa ka hubsanayo oo beertu uu maaragtay fashay uu miraheedii maaragtay wax kaga yeelanayo wallaahi dani waxaan farayaa dani run ahaantii waxaan farayaa dani waxa weeyo dani qofku markuu beer fasho oo beer tabco miruu ka sugtaa in wax uga soo baxaan dani beertii muqdisho uu ka fashay miruu ugama soo bixin run ahaantii miruu ugama soo bixin waxay marka iila muuqataa inuu maadaama beertii ka bacday meeshaas inuu maaragtay dadkaasu ay aqbalaan oo aan dagaal laga ridin oo ay dagaalka ka joojiyaan oo ay intuu ka gaarsiinayo xisaabtan waayo kalsooni darrada shacabka soomaaliyeed ka dhex jirta meel walbay gaarsiisanta anigaanu haddeer hadlayo maamulka xasan hormoodka ka yahay sida ay haddeer ku socoto inuu ku cagadhigto kuma faraxsani waayo waxaan ugu faraxsanayn waxaan is leeyahay soomaalida u miro dhali mayo oo u shaqayn mayo adiguna mirahaad shalay dhibaatada u gashay ka faa'iidi maysid abnigaaga macal khatar ku sii gelayo khatar ku sii gelayo saas daraaddeed war ninkaas intuu abnigiisa ka hubsanayo oo beertu uu maaragtay fashay uu miraheedii maaragtay wax kaga yeelanayo waxaan qabaa inaad heshiis inta gashiin soomaali sidii loo miday lahaa iyo dib heshiisiin loo samayn lahaa oday inta ka kaco meeshaas in dalka iyo dalka la isku keeno soomaalida dhibaatana dhex taalla waa dirirnay wax heshiisoona dhex yaallaah weli ma jiraan dadka in la heshiisiyaan qabaa